salaam ullahi calaykum waraxmatuullahi tacaala wbarakaatu wacan oo wanaagsan daawadeyaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a mahad salaad oo safar ku tegay magaalada adis ababa ee caasimadda dalka etoobiya iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya ujeedka safarkiisa nabadoon xaad oo ku dhawaaqay in amniga muqdisho sidaan aan lagu eegan doonin beelaha hawiyana ay ka tashanayaan qorshe sax ah oo lagu sugi karo amniga magaalada muqdisho somaalilan oo qarka u saaran xasarada siyaasadeed xilli saddex iyo tobanka bishan ay ku eg tahay muddoxileedka madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi oo welidiidan in doorasho la qabto ekis xildhibaan goodax barre oo dalbaday in la maxkamadeeyo akoonnadii loo furay al-shabaab ee lacagaha lagu uruurinayay dowladdana ay xaniibtay haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aada ka daawanayso chanalkeena nagu soo biir sabskribe dheh gambaleelka furo like share iyo qeybta komentiga in fikirkaaga aad inagu reebtaa naga ilaabin waxaanu guda gelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa maad maxamed salaad ayaa waxa ay gaaraen dalka ethopia wafdiga maad salaad waxaa halkaas <laughs> ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka etoobiya wuxuuna safarkan ku soo aaday maalmo kadib markii muqdisho safar uu ku yimid agaasimo ku-xigeenka sirdoonka etoobiya agaasimaha haya-adda sirdoonka soomaaliya maad maxamed salaad ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada addis ababa ee caasimadda dalka etoobiya halkaasi oo wadahadallo uu kula yeelan doono dhigiisa labada agaasimi ayaa la sheegay inay si weyn diyarada u saari doonaan kulamo la xiriira in la xoojiyo iskaashiga wadaxaajoodyada iyo wada shaqaynta helista xogaha argagixisada soomaaliya iyo etoobiya ayaa si wada jira u wajahaya khatarta kooxaha xag jirka oo al-shabaab iyo daacish ay uga horeeyaan madaxda labada dhinac ayaana la sheegay in sidoo kale ay soo saari doonaan war-saxaafadeed ay ku muujinayaan iskaashigooda maad maxamed salaad tan iyo markii xafiiska uu yimid dad badan oo dawladda dhaliilsan waxay u arkaan inuusan ahayn shaqsi u bisil arrimahan sirdoonka isla markaana xilkaas qancin oo keliya loogu dhiibay halka taageerayaashiisa ay aaminsan yihiin inuu wax ka bedelay wax badan dagaalkii lagula jiray ururka al-shabaab oo caasimadda oo keliya al-shabaab aan lagula dagaalamayn oo duleedka caasimada iyo gobolada uu kula dagaalamayo uuna yahay taliyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara nabad sugidda soomaaliya sida ay aaminsan yihiin taageerayaashiisa nabadoon xaad oo ka mid ah hogaanka odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ayaa waxaa go-aan uu ka qaatay xaalada sugida amniga caasimadda gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha hawiye nabadoon maxamed xasan xaad ayaa sheegay in amniga magaalada muqdisho laga shaqaysto ee dadka magaalada ku nool aan la sugin amnigooda nabadoon xaad ayaa sheegay in muqdisho sidan aysan amni ku noqon doonin maadaama uusan mas-uuliyad gaara lahayn cid gaar ahna aan lagula xisaabtami karin wax kasta oo dhacaya magaaladan xamar dadka lagu tilmaamo hay-adaha amniga kama shaqeeyaan amni ee waa ka shaqaystaan sababtoo ah muddo dheer ayaan ku noolaa magaaladan weligeena tan oo kale ma arkin ayuu yidhi guddoomiyaha oo marti ku ahaa dood uu qabtay t v ga universal ayaa sheegay in isaga oo la yaqaano uusan aqoonsi la-aan dhex mari karin magaalada balse gaadiidka iyo dadka qaraxyada fuliya aysan jirin cid celinaysa muqdisho lama helin waddadii saxda ahayd ee ammaankeeda lagu sugi lahaa waxaana shaki ku jiraa in amni aana loo rabin magaaladan sababtoo ah mas-uuliyaddeeda cid leh maba jirta ayuu yiri wuxuu sheegay in dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu saraysaba ay fahamsan yihiin hannaanka loo sugi karo balse uusan garanayn waxaa ka hortaagan in amniga caasimadda gacan bir ah lagu qabto gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere caliyare oo isna halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay in la doonayo maadaama dowladda ay ku dhisantahay afar dhibic shan oo ah nidaam awoodqaybsi beelaha soomaaliyeed ah haddana la keeno riski sheering oo ah khatarta ugu badan dadka la kulmaya maadaama uu sheegay qofka isqarxiyey kan is la qarxiyey iyo hantida burburtayba in hawiyo ay leeyihiin isagoona shaaca ka qaaday intaasi ay muujinayso haddii la sameeyo in cadaalad ay tahay dowladda somalilan waxa ay wajahaysaa culayskii ugu xoogganaa oo laga cabsi qabo in xasarad uu isku beddelo seddex iyo tobanka bishan ayaana lagu wadaa in gebi ahaanba ay dhammaato muduxileedka

oo ah hogaamiyaha xisbiga waddani ayaa tagay deegaano ka tirsan somalilan isagoo sheegay saddex iyo tobanka bishan in wax dowladda aysan ka jirin somalilan islamarkaana reer somalilan aayahooda ay ka tashan doonaan beesha caalamka ayaa culayskii ugu badnaa ku haya reer somalilan sar givin williamson oo ka tirsanaa golaha wakiilada dalka u k ayaa xilkaas iska casilay wuxuuna ahaa shaqsi si weyn uga ololeyn jiray in somalilan ay hesho qarannimada ay raadinayso reer somalilan inta badan dadka mucaaradka taageersan waxay tilmaameen in la jebeen doono madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi saddex iyo tobanka bishan wixii ka dambeeya muuse biixi oo ah nin askari ah ayaana lagu eedeynaya inuu yahay shaqsi aad u ad adag oo doonaya in haba yaraatee uusan gacantiisa ka bixin xukunka tani oo dadka qaar ay ku sifeeyeen inay tahay mid muujinaysa in somalilan khatar xooggan ay wajahayso dhinaca kalena haddii aynu eegno ex xildhibaan goodax barre ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in la maxkamadeeyo bangiyadii akoonnada u furay al-shabaab ee dowladdu ay xanibtay dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xirtay dhowr akoon oo kooxda al-shabaab ay ku lahayd bangiyada iyo xawaaladaha dalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta soomaaliya cabdiraxmaan al cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa sheegay in dowladda ay heshay in ka badan toban kun oo fariimo oo shacabka uga yimid kuwaas oo ku saabsan akoono ay adeegsanayeen mitidiinta alcadaala ayaa sheegay in dowladda ay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha ku amartay inay xayiraan lacagaha ku jira akoonadaasi inkastoo uu sheegay in, in lacagahaas uusan ku dhawaaqi doonin in Somalia, barre, so inta ay la eg yihiin wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya cabdulaahi goodax barre xildhibaanna soo noqday waxa uu sheegay in tallaabada lagu xiray akoonnada kooxda al-shabaab ay ahayd mid loo qaaday dhanka wanaagsan hase yeeshee wuxuu intaasi ku daray in kuwii al-shabaab u fududeeyey inay adeegsadaan bangiyadooda iyo xawaaladahooda ay tahay in la maxkamadeeyo shaqaalaha bangiyada waa in lala xisaabtamaa iyo sidoo kale kuwa fududeeyey kuwa magacyadooda loo isticmaalay in lagu furto akoonada waa in sidoo kale dacwad lagu soo ogaa oo ay wajahaan cadaaladda taasi waa inay noqotaa tallaabada xigta yu yiri hase yeeshee guud ahaan jihada dowladda waa mid sax ah waxaana u malaynayaa inay tahay tallaabo muhiim ah inay sidaas sameeyaan balse ma malaynayo inay ku filan tahay in natiijooyin la taaban karo ay ku guulaysato dowladda haddii aysan ciqaabin kuwii akoonnadaas furay ayuu yiri isagoona ka dalbaday qaybaha kala duwan ee bulshada inay kala shaqeeyaan dowladda arrimaha ammaanka si al-shabaab looga adkaado waxaa sidoo kale uu tilmaamay in al-shabaab xilligan ay yihiin kuwo sii liicaya isla markaana awood badan aan u haynin in ay wajahaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ee dagaalka kule jira kani waa kitaabka ilaahay waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiibaaad guulaysato in kastood ka xifdsan tahay ayaaay ku eg tahay gurigaaga siday axaadiista rasuulku ay sheegeen haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato qur-aanka kariimka ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso waxaan kuu hayaa maxadka tartiilulqur-aan online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquulah inuu wakhtigiisa siiyo isla markaana uu hab onlaineo ku barto qur-aanka kariimka waalidweynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka waana maxad kuu furan afar iyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigaya barashada qur-aanka kariimka برشدة أخر سكي هي قادة برشدة أفكينا صومالية إيو برشدة علومة الإسلام كا سيدا كتب تفقه حديث تفسير كا, كا. وحا سيدو كالوالدين إسلام مركانا لغا سحيا التحيات كا يا آيات كرسي دا. والد هادا إليسو أو هادا محد كا ترتيل القرآن أولاين أو أه دوكسي فعوين أو أي أه سند كاستكاكل انتبيان ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiino maxadka tartiil qur-aan onlyneugu dambayntiina kadib guusheedii ilhaan cumar waxaa fariin ay u dirtay soomaalida ilhaan cumar oo markii e saddexaad loo doortay xildhibaan ka tirsan kongareska maraykanka ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay in xilka ay ku guulaysato mar kale aad ayaan ugu faraxsanahay alxamdulilah waa guul kale oo ilaahay uu noosoo dhiciyey waxaan rajeynayaa dadka kale ee walaaleheen ah ee tartamaya inay guulaystaan ayay tiri ilhaan ayaa dhanka kale bogaadisay soomaalida ku nool gobolka minnesota sida ay u garab istaageen dimuqraadiga waxaan rabaa maanta minnesota doorashada ka dhacday in tusaale ay u noqoto walaalaheen soomaalida qaarkood oo mar ka hadlayay in jamhuuriga loo codeeyo dadkan ma aha dad annaga wax noo tari karo ama aan ku tashan karno aad ayaan uga mahad celinayaa soomaalida oo si geesnimo leh u aamintay inaan nahay dad la garab istaagi karo ayay tiri ilhaan ayaa dhanka kale rajo wanaagsan ka muujisay in xisbigeeda dimuqraadiga uu ku soo bixi doono aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka maraykanka waxaana ay soomaalida uga baaqday midnimo in mar walba ay ka wada shaqeeyaan guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka muuqaalkan haddii ad hammaysatay la <laughs> sii wadaag asxaabtaada kale maadsanad